lamid ah jasiiradda Hawaii ee waddanka Mareykanka ayay tanina u muuqal qurxoon tahay una degan tahay. Jasiirad lagu tiriyo in ay ka mid tahay kuwa ugu quruxda badan caalamka, laakiin dad badan sidaas uma oga. Haddii aad si dhow ugu fiirsatid khariidada, waxaad markiiba garan kartaa halka ay ku yaalaan waddamada lagu tiriyo dowladaha Carabta. Laakiin waxaa jirta dowlad carbeed oo ku dhex qarsoon khariidada, gaar ahaan badweynta Hindiya. Adigu ma arki kartaa. Ahlan wa sahlan fi jazirat al-Qamar. Ahlan bikum jazirat al-Qamar. Kusoo dhawow jazirat al-Qamaros. Jazirada dayaxa ee Afrika waxa ay caan ku tahay magaca Qamaros. Waxaan ahay dayax. Waxaa lagu magacaabay Qamaros. Aad ayay jaziiradu u qurux badan tahay, sida dayaxa oo kale. Boqorku waxa uu ka yimid Cumaan si uu diinta Islaamka iyo Qur'aanka u keeno jasiiradan Qamaros. Dadka jasiiradan ku nool waxa ay diinta Islaamka ka barteen dad Carab ahaa oo ka kala yimid waddamada Yemen iyo Cumaan waqti hadda qarniyo badan laga joogo. Kadib waxaa gumaysi ku qabsaday Faransiiska. Jasiirada Qamaros oo laftigeedii ka kooban dhowr jasiirado oo yaryar ayaa jasiiradihii saddex ka mid ahaa ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska, halka tii afraad ee soo hartayna ay dadkeedu go'aansadeen in uu Faransiisku sii maamulo. Ku soo dhawow jasiirada Qamaros. Jasiiradan waxaa lagu magacaabaa Grande Comore. Waxa ay leedahay caasimad lagu magacaabo Moroni. Jasiiradan kalena waxaa lagu magacaabaa Anjouan. Tanna waxaa lagu magacaabaa Moheli. Jasiiradanna waxaa la yiraahdaa Moyote, taas oo weli ka tirsan jasiiradaha ku hoos jira gumaysiga Faransiiska. Waxay u baahan tahay in fiisaha Schengen lagu galo marka la booqanayo. Qamaros waxa ay ka kooban tahay afar jasiiradood, saddex waa ay madax bannaan yihiin, laakiin mid ayaa weli ku hoos jirta gumaystaha Faransiiska. Arrintan waa gardarro. Qaanuun ahaan iyo shuruucda caalamigaba, waxay jasiiradaas xaq u leedahay in ay la mid noqoto jasiiradaha kale ee walaalahood ah. Faransiisku ilaa hadda isaga ayaa maamula jasiiradaas. Arrintaas waa gardarro. Waxaas sharci maaha, xeerna maaha. Faransa qaabka ay hadda u haysato jasiiradda iyo dadkeeda wuu ka duwan yahay qaabka gumaystihii hore. Hadda waxa ay ku gumaysataa lacag iyo safar oo ay dadka u fududeyso. Dadka way qiyaantaa, waxa ay ka faa'iidaysataa aqoon yaridooda. Si aad u gaartid jasiiradaas uu Faransiisku haysto, waxaad ku qasban tahay in aad duulimaad ka soo raacdid waddanka Tanzania. Kadib ayaad ka degi kartaa jasiiradan oo ah mid ka go'doonsan caalamka intiisa kale. Good morning, ladies and gentlemen. Assalamu alaikum. Welcome on board on our Airbus 220 Air Tanzania flight number 2. Magaca Qamaros, oo af carabi ahaan ah qamar, waa sababta mararka qaarkood jasiirada magaceeda loo yiraahdo Jusrul Qamar. Af Soomaalina waxa uu ku noqonayaa dayax, jasiirada dayaxa. Dadka jasiirada badankood waxa ay ku hadlaan af carabiga. Bal aynu isku dayno in aynu sharaxno wax ka badan inta laga og yahay jasiirada Qamaros, annaga oo raadinayna macluumaad waxgal ah iyo muuqaaladii ugu dambeeyey oo jasiirada ku saabsan. Jasiiradaha afarta ah ee ay ka kooban tahay jasiirada Qamaros, marka muuqaal ahaan dusha sare laga eego, waxay u egtahay caalamka oo dhan. Kani waa calanka jasiirada Qamaros. Waxa uu leeyahay afar midab oo kala duwan iyo afar xidig oo isbarbar yaalla, taas oo ka dhigan in Qamaros ay ka kooban tahay afar gabal. Laakiin khariidadu weli ma dhammaystirna, maxaa yeelay hal gabal ama jasiirad ayaa weli ka maqan. Jasiiradu waxa ay dhacdaa bariga qaaradda Afrika, gaar ahaanna bartamaha badweynta Hindiya, meel u dhexaysa waddamada Tanzania
موسمبيك إيا جزيرة وين إيا مدغسكر. بالقياس دل كاغا أو مغعيسو أحان لها ديح محاكو هاري أو أدرادين لهاي موحكا لو أدوغ فانتيد بلشوين كعالم كايا تبي لهاي dhammaan dadka jasiiradda ku nool oo waliba la dhigi karo 100kiiba 100 waa dad muslim ah sidoo kale dadka badankood waxa ay ku hadlaan luqadda carabiga inkastoo af carabigu uu hadda ka sii dabar go'ayo jasiiradda badana waxa si fiican ugu hadli kara af carabiga ama adeegsada dadka waaweyn dhalinyaradu waxa ay xiiseeyaan luqadaha reer galbeedka sida af faransiiska iyo wixii soo raaca meel kasta oo jasiiradda ah waxa ka dhisan masaajid xarumo diinta islaamka lagu barto iyo iskuul islaami ah jasiiradu waa mid cagaaran oo ilqabad leh meel kastana biyo ayaa ku hareeraysan waa meel xasiloon amni iyo siyaasad ahaanba dhaqaaluhu inkastoo uusan la mid ahayn wadamada horumaray haddana dadku waxa ay ku nool yihiin nolol iska degan oo ka fog macluul iyo rafaad sidaas oo ay tahay wax badan oo adeegyo ah ayaa jasiiradda ka maqan tusaale ma lahan hoteello casri ah baarar iyo wixii la midka ah waddankan quruxda badan ee dadkiisu ay nabadda jecel yihiin haddana si marka loo eego waxaa la dhihi karaa waa jasiirad la iska hilmaamay maxaa yeelay wax badan oo adeegyo ah lagama fulin lamana horumarin intii la hirgeliyey jasiiradda weli waxaa ka muuqda oo aan tirtirmin raadadka maamulkii saldanadii cumaan iyo kuwa yemeniyiinta ee jasiiradda u yimid in ay diinta islaamka ku fidiyaan bariga iyo bartamaha afrika jasiiradda waxaa weli ku yaalla oo taariikh ahaan loo ilaaliyaa guryihii uu dhisay boqorkii cumaan iyo dadkii kale ee carbeed gaar ahaana kuwii yemeniyiinta maasha allah waa dad wejiyo furan oo dhoola caddayntu ay ka soo horayso iska faraxsan islamarkaana martida aad u soo dhoweeya taariikhyahanadu waxa ay komaros ku sheegaan in ay tahay janno adduun waxay ka qurxoon tahay jasiiradda mauritius laakiin weli uma diyaarsana dalxiiska iyo martida caalamiga ah kalluumaysigu waa xirfadda ugu muhiimsan uguna badan ee ay ku tiirsan yihiin dadka jasiiradda sababtoo ah bad ayaa dhinac kasta kaga gadaaman dhulka jasiiradda qaabka labiska iyo mucaamalaadka qaar waxa ay astaan u yihiin sida uu weli raad ugu leeyahay dhaqankii cumaaniyiinta ee jasiiradda joogi jiray inkasta oo dadka jasiiradda ku nool midab ahaan ay yihiin dad madow haddana waxa ay isu arkaan in ay carab yihiin waxayna ka tirsan yihiin dowladaha carabta qaabkan hadda ay u labisan yihiin waa qaabkii ay u labisan jireen saldanadii cumaan waxaan dhihi karnaa waa dowlad carbeed oo lagu hilmaamay qaaradda afrika marka hore sababtu waa dowlad ka fog ee juqraafi ahaan meesha ay ku yaalaan dowladaha kale ee carabta tan labaadna waa saamaynta gumaystaha faransiiska kaasoo dadka ka beddelay dhaqankooda kana fogeeyey carabnimada hadda heer waxaan maraynaa qofka af faransiiska yaqaan in aad looga tixgeliyo bulshada dhexdeeda halka kan carabiga ku hadlana la xaqiro laakiin aniga waqtigayga markii aan dugsiga dhexe dhigan jiray waxaan ku fahmi jiray inaan carabiga ku hadli karo hadda laakiin xaalku sidaas maaha markaan aragno qof walaalkeen oo muslim ah farxad ayaan la kala badanaa taariikhdu waxay tilmaamaysaa in islaamku uu soo galay jasiiradda komoros xilligii cusmaan bin cafaan waqtigaas qulafaa uraashidiinta ayaa islaamka ku soo galay jasiiradda si nabadgelyo ah iyadoo dad ganacsato ahaa ay keeneen waxa ay dadkii ku saameeyeen dhaqan wanaagsan iyo akhlaaq hagaagsan bulshadana waxa ay la qabsatay dhaqankaas wanaagsanaa
soosaarka ugu muhiimsan ee jasiiradaha Comoros ay la wadaagaan caalamka intiisa kale waa dhirta laga sameeyo barfuunka ugu carafta badan caalamka. Dhirtaas oo lagu magacaabo Yalanga Yalang, asal ahaan geedkaasi waxaa laga helay jasiirada Comoros, welina isla halkaas ayaa laga helaa oo dunida kale loo dhoofiyaa. Saliidda laga helo dhirtaasi ayaa lagu sameeyaa dhammaan barfuunada ugu tayada wanaagsan ee caalamka laga isticmaalo. Jasiirada Comoros ama Jusrul Qamar waa jasiirada dayaxa. Sheekadeeda aanu halkan ku soo koobno.